degmada sheekh ayaa ah meel bilixdeedu ay aada u sarreyso isla markaasina leh meelo badan oo loo dalxiis iyo tamashlo tegi karo indhaha iyo qalbiyada dadka iyagu soo booqdana aada u soo jiidata meelahaasi waxaa ka mid a goobtan aannu ku soconno aniga iyo kooxda socdaalka igu wehelinaysa goobtani waxa ay jihada waqooyi kaga beegan tahay magaalada sheekh waxaananu u lugaynay muddo ilaa 2 saacadood ah sida idiin muuqata goobtan waxaa isxidhay dhir aada u cagaaran hoostoodana ay biyo qulqulayaan iyada oo mararka qaarkood ay nagu adkaanaysay inaannu ka gudubno haddana socdaalkayagii maanaan sii hakinay halkii ayaannu ka sii wadnay biyahani ayaa ay noo sheegeen qolooyinka deegaanka ahi in ay yihiin biyo iyagu gu iyo jiilaalba aan gurin iyada oo aan si rasmiya loo garanaynin halka ay biyahani ka soo baxayaan iyo weliba halka ay ku dhammaanayaan iyada oo buuriba buur u sii dhiibayso ayaa haddana aannu muddada 2 saacadooda ka kala gudbaynay goobahaasi aanu maraynay waxaa ku yaala beero aada u waaweyn oo ah noocyada beer biyooda loo yaqaano kuwaasi oo ay ku yaalaan qudaarta noocyadooda kala duwan iyo weliba geedo bilicdoodu ay aada u qurux badnayd isla markaasina aada u dhaadheera sida aad daawanaysaan waxa kale oo ay degmadu caan ku tahay 2 geed ee kale ah dhosoqa iyo xayramadka waxaa magaalada marka aad u fiirsato aad ku arkaysaa buuro aada u dhaadheer isla markaasina aada u baaxad weyn oo ku gadaaman guud ahaanba magaalada
magaalada waxa u dhameystiran gudahanba adeegyadii ay lahaan jirtay magaalo gudaha xaafadaha magaalada markaan dhex marnay waxaanu ku aragnay in ay shaqeynayso korontadii ama balaydkii iyada oo waliba 24 saacadoodba ay u baxdo waxa kale oo iyana kamida adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida adeega caafimaadka waxbarashada isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan haddii ay ahaato tan xawaaladaha iyo isgaarsiinta dhanka telefoonada iyo waliba internetka miyar hadan ka yar warramo waxbarashada degmada sheekh waqtiyadii hore marka lagu guuday dhiragsan yahay su'aalan afartii madaxweynaha soomaaliya deyn saddex kamid halka ka baxay walaalada ugu yahay maxaa ku soo barteen daahir yala ka hel marka laga reebo saddex madaxweyne kale ka joogay imika madaxweynaha xusilaayo iyo labadii ka sii horreeyay cabdiraxmaan iyo maxamed ibraahim cala salkan wax ku barteen intii dalka lagu soo noqday waxbarashada degmada sheekh daasaa laga soo bilaabay imikana waxay maraysaa heer 24 dugsi bay ku yaala 24 kaa dugsi waxay u kala baxaan 12 dugsi oo dhexe 4 secondary iyo 26 hoose halkaa waxaad ka garan kartaa markaa degmada in ay iskuulladu ku fara badan yihiin culayskeeda ay leedahay waxaan filayaa iskuullada halkaa inoogu dhisan inay intaba dowladdu maalgelisay dowladdu waxqabatay dowladdu dhistay shaqaalaha kale marka kasoo qaado intaa waxa ka gunaysan mushaarka qaata meeshaa markaad eegto 187 qof ayaa mushaarka qaata degmada dowladdu siisa marka tira ahaan eegtid iskuullada iyo ardaydooduba ma aha wax yar yar 5900 bay ku leedahay tirada ardayda iyadu marka warbixinta yar aan intaa ku daro iskuulka magaalada gudaheeda iskuulada ugu waaweyn waxa ku yaala magaalada gudaheeda waxaa kulaan laylaw kara sheekh inay ku taalo jaamacaddii daxanaa xoolaha iyo beeraha iyaduna marka lagu daro sekentariyada soos ay ku jirtaan degmada iskuulkaasoo ah iskuulada ugu qaalisan markaad eegtid dugsiyada sare ee dalka ku yaala waxbarashada degmada hal iyo jeeraale intii hore kafaca ku fahad waqtiyadii hore way soo socotay way soo socotay way soo socotay laakiin iminka waxaad moodaa in macalimiintiina quwaalitigoodu wanaagsan yahay oo tababar wanaagsan la siiyey gunadii mushaarkii la weysiiyey 3% ama 2 aan mushaar qaadan laakiin 98 meelahaas ama 99 mushaarkooda wada qaataan macalimiintu magaaladu waxay leedahay suuq ganacsi oo ay ka adeegtaan bulshooyinka degmada ku nool iyadoo ay hoos yimaadaan tuulooyin badan waxaa magaalada ku dhex yaala oo aan ka fogeyn cusbitaalkii weynaa ee magaalada sheekh kaasi oo taariikhdiisu aad u ballaaran tahay mararka qaarkoodna ahaan jiray mid guud ahaanba gobolladii soomaaliya dalkii la ysku odhan jiray looga iman jiray
waxaanu goor galaba dhex lugaynay faras magaalaha oo ay soo camireen bulshada magaalada degan da kasto ay ahaadaanba magaalada waxa ku dhex yaala maqaaxiyo iyo hudheelada laga cunteeyo iyo guud ahaanba goobaha ay bulshadu ku kulanto iyana si toos ah u shaqeynaya adeegyada bulshada sida dawladda hoose ee degmadu ay leedahay waxaan la kulanay maayarka degmada ee Sheikh Ibrahim Abdullahi Absiye oo xafiiskiisa si weyn ugu soo dhaweeyay isla markaana inooga sheekeyn doona balqaabka ay u shaqeyso ee dawladda hoose guud ahaan dawladda hoose horta waxa bixisa adeeg adeeg waxa bixisa bulshada bulshada ayuu bixisaa adeega waxa ka mid ah adeegyada ay bixiso sanitation-ka ayaa ugu muhiimsan waa qashin gurista iyo ilaalinta nadaafadda waxa soo raacday iyaduna hygiene department-ki ka mid ah hygiene-tu iyaduna waxa khusaysaa hadii kor caafimaadka wixii la xiriira caafimaadka la xiriira allahumma salli ala muhammad iyo ilaalintooda sheekh haddaan dib ugu soo noqdo dawladda hoose waxay runtii dhisnay muddo fara badan ilaa dowladda afweyne ilaa tan maanta somaliland way jirtay degmana way ahayd 3-kii markii horeysay degmo qaadatay waxay ku caan baxday marka hore sheekh oo ay soomaaliya markii ay iskuulba jirtay ay ku caan baxday waxayna fursad u heshay in iskuulladii ugu horeeyey laga dhiso halkan taana waxa ugu wacnaa ingiriiska ayaa markii ugu horeysay waddanka u yimid ayuu sheekh soo degay bilbilaagtiibalkii soo degay markii hore xeeb ahayd dabeetana kulaylkeedii bilbilaa muu deganayn halkanay noqotay inay degaankoodii ka dhigtaan saasay ku bilaabatay markaa inay dhismayaal samaystaan inay kambanigii loohan jiray shal iyo waxaa keenaana shidaalka markii dambena inay keenaan allahuma salli calaa maxamed inay iskuulladii la bilaabo dugsigii ugu horreeyey ee waddanka laga dhisay dugsi dhexe ahaa ayaa sheekh laga dhisay oo ay kasoo qayb galeen ama kasoo bixeen waxbarashada kasoo dhameysteen madax badan oo Soomaaliya ama Somaliland bisoman kasoo noqday madax kasoo noqday ugu caansanaa in Cabdiraxmaan Tuuriye ka mid ahaayeen Maxamed Ibraahim Cigaaliye ka mid ahaayeen iyo intii la midka ee Laalutkaad ilaa Siinayaan imika ugu dambeeyey madaxweynaha waa halka la soo wada maray way waxay ahayd meel dadka kulmin jirtay oo aan qariibin jirna oran jirin qof kasoo qariib soomaaliya guud ahaan goboladeeda waa la isaga iman jiray halkan aan loo iman jiray waxa isaguna intaa dheeraa cisbitaalka halkii ku yaalla oo isaguna ahaa cisbitaal muhiima berigii hore ahaan jiray ayaa isagana sidaasi lamida loogu iman jiray soomaaliya oo dhan goboladeeda looga iman jiray waxyaalaha ayay sheekh marka hore ku caan baxday allahuma salli calaa maxamed intii dambena soomaaliland ayay kala mid ahayd howlmarkeedii iyo burburkeedii iyo dhibaatadii dowladda afweyne soo gaarsiiyey waxaasoo dhan soomaaliland kale kala mid intii dhaqaalaheed halkan aad uma badna degmada waayo bableshigeeda yar ganacsiteeduna waa yartahay marka cashuuraha usoo xirooda halkan dowladda hoose aad bay u kooban yihiin waxyaro xadidan waxaa xadidanna waxay haddii qoraale ku filan yihiin laba qodobbaa in majorka aanu ku ilaalinaa midu waa nabadgelyada oo poliiska iyo arrimahooda ku la xidhiidha ta kalena waxa weeyaan nadaafada iyo hayjinta in qashinka waxaa lagu guro intaasun baanu ku ilaalinaa maahane ma laha dhaqaale fara badan oo horumar badan loogu sameeyo fursadda aanu helay runtii waxa weeye iyadana aan u baahan in la tilmaamo waxa weeyaan waa fursadda GPLG-ga oo degmooyinka waaweyn gobollada ay noo ah sida berbera hargeysa buurama gabiiley burco oodweyne iyo wixii lamid ah
إن تطبيق مو عين قاس أيام كل شيء مشاريع ذا هيدو هاي بحيان United Nations كو GPLC على هذا كواس وحنكه الله فرصة إن سنة دول با ويران لبا مشروع أنو كيف شنو والعقل أبغى لكم دولار إلى لب قلي كنت أكون مربع سدا إن لب بحياة أيام كه الله لبا مشروع إنه فلسا شكر حبذا نو فلسا لاميان مقسم سنعي اللهم صل على محمد اسكول في رمضان قسم كل سنعي وحن كلا كل سنعي اللهم صل على محمد عين عف ماتك امسيه تشب يوحي لهم ذا اديك بالشده ايان هذه يكور انت بدن انو كم كاين مهمتي سكرانا انفراستراكشر وي حكرا سوف راعوا ودوينك يوحي لهم ذا ممكن اسوي تقنو تنقل الديجان هان شغل المتحد بل واحد نقول ورنتا تدمد يسدا يو شقيسو حلبان ندا يو إن تبي تكوبين حلبان ندا دلنا كشة راح تكوبين صدحتو وسي صدحتو ما كان عقبتها هو بدنا مرك قارب بدنا نسوي جها مرك شقدينا بدنا نسمع حكم لا وحكم لا حلبان ندا صدحتو كاس واحد كشة أفرح حلبان أيامك ما هيتي وين أنا ما يكلم الحين وحنا هاي لغة دي ما تقولي دي صبرت هاي دي ما تقولي صبرت نعم ولي بعد ما تسير ولي تقولي تيجي عم بيجوا بعد ما يدخل ولا ولا خلاص ما يبغي يتحرك أنا ما يبغي يتحرك ترى شو يبغى تقولي تيجي عم بيجوا بعد ما يصير كهربا بده آه يا سار أيه أنا يبغى حد فارق قبل الله صلوا فأنت عبرت لي أحسن وحوي ووو وطاعي سطوم تجارب ملاك لي تجارب وهي كل شيء وحوي وكل عصب اللي بنا عصب عن تكوير تحي حوش تكوير تحي تبرها كوي برجي هراء كل تجارب هذا تبرها خبي تحي تبوب بس ما يبغى تبرها بدل شيء كذي تبرد كوير جيني بركان شغلي سوى حلقة يا بايران إنه خوي بيجي يرفع يستلم بيجي هوري يموت يشرين إلى ما نقول يا ليه وين الدولة توصل الدولة توصل شحيلة يا وشغالة أمر يا يا ورئيس أبري بيجي قص بسوي وين أو سمنا دولة تشتري واحد هذي أنا كسيت أجي تشرين وما سا وشيك بالو كره ورمش هو هشيك أس يا ورشيك مو كره ورشالة يسوي أو أجبري يسوي بركانوي بركان سوبي أنا تعرف كره هاي تاسون بوي ولا كرسي ولا هاي بوي لكن حاجة مجتمع عدد ماذا كورن عشور تسليم سوبي يعني حاجة بروك إسقاب سي بدن باك كتير عدد موي بدن وترك كم ذا تاي أنت ما تكفي يودي والله إنه مركان إسقاب سي قال إيوه حاجة بروك إيوه حنا هيكومي شوفي يمكن يقول نفس حاجتي مكان كان يوقف يعني والله كل ساعة والله حتى على هذا لكن واحد ويا حتى نمركان ويا ابن مقالين كلامنا أنا قوي دمتين كاسول الوين بيه ويو حقيقي ولا يسوق الساعة سبعة وستين أنا أكل ما تكشف ليش ما وستين يطلع ليش ما مرة يا كهوي يعني أنت هو كمان آه روح خوان نقابل وني أنا نقابل وني مكية ده حنقول يا مكان نقابل وني إحنا مكية ده كي أنا بوقف ولا أنا بوقف يا مكان واحد أنا بوقف الساعة كده بوقف أنت على كل دار نهاية أنا نيت أسوس نوت كسوش كي مروة خديجة حسين حاجي حسن وحا ايكو دالتاي كونا بربارتاي وحنا كوبارتاي دقمة دا شيخ مروة خديجة وحا ايكا متاهاي طبان حلبان او دمر اه او كسو بحاي قلياشا ديگانا دا سومالي لان والله هاوينكا طبان باعنو نحاي وحنا كسو بحناي بورمي قبيلي شيخ لاسعانود يعرقابو يؤدويني مركا رنتي waxaan nahay 10 haweena markasta oo aanu shirar isugu nimaadno ama in maxay ahaytay dalada nagaad
haweenka Soomaaliland oo runtii kaalin mug leh naga qaadatay halka maanta aanu joognayna soo gaarsiisay mar wal oo aanu isugu nimaadnaba waxa ay aanu ku wacyi gelinaa haweenka inay culayska saaraan inay ka mid noqdaan golayaasha wallahi horta anigu xildhibaannimadan mintid baan horta ku soo baxay xaqiiqadiina in waxa gacan aad u buuxda i siiyey haweenka degmada sheekh oo si kastaba ha yeelaane in runtii i qaatay waqti xaadirkana waxaan doonayaa inaan maayar degmada sheekh ka noqdo laakiin caqabadaha ay hortaagane iminka intii aanu golaha deegaanka ahaynba fursadda ii diiday waxa weeyaan maxay ahaytoy maayarka iyo maayar ku-xigeenka qabiil baa lagu tagaa marka mar kasta oo aan miiska soo saaro in bal maanta lix biloodna ha noqotee lay doorto waxaa la yidhaahaa maxay ahaytoy magaaladan laba reerba u badan dalkaba de had iyo jeer beelay sheegtay laakiin sheekh laba reerba u badan labadaa reer mid aniga ah midna caruurtayda ah marka waxay igu yidhahaan markaad maayar noqoto yaad matelaysaa reerkeed matelaysaa reerkii caruurta miyaad matelaysaa ma reerkad ka dhalatay baa matelaysaa ila guddoomiye guddoomiye ku-xigeen labadaa reer baa isku noqdo haddaan iminka guddoomiye noqdo guddoomiye ku-xigeen haddii anigu reerkan ka dhashay noqdo dadkii waxay u qaadeen in hal reer meeshii haysto haddii guddoomiye ku-xigeen uu noqdo reerka caruurtaydu tahayna waxay leeyihiin waxaan u qaadanaynaa inuu hal reer meeshii haysto marka waxaan soo jeediyey raye marka waxaan ku yidhi aan anigu labadiinaa reerba matelo oo maayar isiiya maayar ku-xigeenna dadka kale deegaanka yaalla haygu xigo taana weli way ka gigsan yihiin oo fursaddu imay bannayn oo dee weli codcidii ma siin laakiin aad iyo aad ayaan marun ha noqotay inaan maayar noqdo xoog baan u jecelahay haweenka Soomaaliland maantaba heer fiican ayay marayaan oo ilaa waqtigii aynu dalka soo galnay 2019 ilaa waqtigan halgan aad u ballaadhan ayay muujiyeen sidaasoy tahay haddana jagooyinka waaweyn ee dalka xoog ugama muuqdaan inkastoo dowladdana iminka ay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenba siisay marka hablaha waxa aan ku dhiirin lahaa inay ku soo dhiiradaan golayaasha deegaanka baarlamaanka iyo maxay ahaytay wasiiradaba sababtu tahay danaha haweenka ayaabaan ka maarmayn inay xubin ka mid noqdaan golayaasha sababtoo ah dee haweenku waxay dalka kaga jiraan kaalin aada muhiima howlaha dalkana intooda badan iyagaabay khuseeyaan marka waxaan odhan lahaa ka soo qayb gala dhanka xaafadaha magaalada markaad marto waxa aad ku arkaysaa dhismayaal aad u qadiima iyo qalcado ka hadhay goobo taariikhiya dhismaha imikala joogna waxa weeye waa daartii ninka dalka xukuumadda Soomaaliland ee barasaabku ku jiri jiray marka lixda bilood ee usoo baxo sheekh halka muu ku noolaan jiray wahuu ka deganaa lixda bilood kale barbaro joogi jiray markaa daartan bay ahayd waxay ku fadhida in badan bay ku fadhidaa halkeena ka dambeysa waxaa jiray xitaa barkado barkado dabaasha iyo ayaa jiri jiray de waa yar dundumin imika mayd looma ogolayn halkaa taana shee inuu soo dhaafran iyo daarta iyo inaa cidba looma ogolayn berigaa iskuulku la jaarahaa halkeena soo dhaafnay aanu saxan jiray iyo iyo halkaa iskuulka iyo iyo aqalo kaloo arki doono macalimiin ku jirtay iyo intuu inta shacab ku mahayn dadkuna magaalada ahaayo markaa eereedan cid kale ma deg jirin berigaa bilcahaan bal gurigan ka waran waageed yareereedeen de halkan waad soo mari jirteen ma qurux badnaa aad iyo aad buu qurux badnaa aad iyo aad buu qurux badnaa oo saqafkiisuna saqaf kale rogan oo wanaagsan buu ahaa dee waa flower iyo waxna duli waa ahaydo marka aad iyo aad buu qurux badnaa waxaan lahaan jiray kaam weyn uu ahaa markao deyr weynna wuu lahaan jiray deyrkaa imika loo muuqda xaggaashan uu jiri jiray wuu dumay marka wuu qurux badnaan jiray wuu qurux badnaan jiray waana lagu ixtiraami jiro armistiska markaa ingiriisku intay aqallo kala jiro kaa imika halkaa ku xigay iyo qaar xaggaashe iyo ayay ku jiri jireen qolyo kale dee gaaladuna marka way degaan wuxuu ahaa degaan iska degan wax dhawaatiin ma jirin markaa qudhigo nabadgelin waa isku waasanay ingiriiskana faantiisu faragelinta dadkii waxaa si kuma badnayn marka waan soo gaaray dhowrka barasaab halkan ku jiri jiray mid fisher loo jiray iyo mid riis loo jiray iyo ninkii ugu dambeeyey magaciisa wan ilaawa ee bergi u dambeysay calankii inoo taagay
مركا وي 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 وقتها سوو جيري مركا ان معلمينتي وحيدين دغ جيري ان حلكي دغنان جيرين واغاسي وها وي قال حلكاس ان سو مردون وي سو مردون هوالا إن إيانا أي كوتالو مغالا دا ميت كاميدا مغالو ينكي هوري أو لو أورانجري فردوسا أو يدو غبي أهانبا دول كالاسي منتاي ولين أي كدوغن تهي تاريخ دي أي حافة داسي لهايد أما باسي مغالا داسي فردوسا لو أورانجري دانكا كالي وحا كالي أو إيانا حسيد مدن إن أينا ملعسانو دوغي عانكا أها إلو يقاني دوغا شيخ غار أهانا وددي هوري وحانو دول استاغني دوغا سي وحانا نولاكولان قار كاميدا داروالين تي اوغو حانسانا اي مري جري وقتيو كالدوان فوزي محمد يوسف داغي واقبادي اوغو هريسي اي مرتي دوغا سي هوري سيدا اي نو شيكتاي وحاسي قيب وين كاقاتاي او يوغو ديرغيريي آباهاي إلاهي ونحرستو محمد يوسف لغي أي آدي هادي هدير رجالي كاري كان هساقا يسو إيبي أو إمارات كتكنا مركا كعود صدي هبلا نو تحقين تري تدكنا وحكو دعايدين ترين هبلا بضان بودالي تدبا هبلاد بانوحين إيا أفرويل مركا هبلي يسيو كفائدي بعد ما أوساقنا دير رجالي سيداسا دبتو كاري كبرتاي مركا كبرتو يساقو إباري ayay ugu kaliftay in buurtana ka baxo buurtana de qof walba dawo arkay ki aan aragna waa loogu sheekeyay buurtu ma aha buurta ninka caadiga ah ma aha waa buurta hadii la soo sawiray hadii dad hore arkeen waa buurta sida qalinka uu socotay gaari uu afkiisu jarbu kala laada ninki garanaya uu garanaya tiiban ka baxay 80kii ban ka baxay radio muqdisho wala iga sheegay ee ma ogtahay idaala igu soo daray gabadhii ugu horeysay buurta sheekh ka baxday bbc da leftida wala iga sheegay marka sidaas ay ahayd buurta sheekh waqtigaas aan maray wallahi maanti igu horeysay runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u yaab badan anigoo naxsan oo kulna jirka eegaya kulna dhin caayegaya dhin cala buurti ba ka qabanaysa dhin cala jirki ba ka qabanaya waxaan ka baxay maalinta shanti galabnimo ka baxay checkpoint ba jiray checkpoint ka jiray waxa i wareystay ninki
check points kecuali, mungkin kawari mana arah kafto meramai sekap bahaya, mungkin nafsi dah kuasa taybata. Mereka bukan irmai kawan kuasa ni, illa mantah yara cik kawan meraiu, ane tewahwin illa mah. لكن سوح لوسو وذا تاغنا ولو وذا أركي جري بابورت كاتي معدا باريغا باري إيادة قلبات متكستباها هادي دادك آن مركار شيخ ولاران رقا رقا بقين جري دومر اسكدايو رقا آدوغا بقين جري لكن ماانتا بورتا لغا بحيا وبور اسكا سهلين وحانان كود درسان لها دي ماانتا آنيقون يرينو ما شاء الله لیکن کی مرايا وان کبها بیشان آگوست اودم بیشان کبها یا kale oo iyana aanu la kulanay qaar kamid ah dhalinyaradii waqtiyo hore maray jirtay dawdayal hadda waxaanu ku suganahay dawgii hore ee degmada sheekh ee gawaaridu maray jirtay en waxaanu la joognaa oo maanta ilaahay mahadiyaha ka gaadhey aanu nasiib ku helnay en saddexda oday ee waaweyn ee aad arkaysaan oo iyagu en taariikh badan ka haya een dawgaasi isla markaasina aha darawladii ugu cadcada ee mar jiray waqtiyadii ay mar jireen iyaga ayay ino sheegi doona bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacaygu waa maxamed yusuf diiri waxaan anigu een ila 4:10 markaan leesan ka qaaday 4:10 inta ka dambeysay baan ka sheekeynay anoo buursa sheekh ee hore buursi hore sheekh waa wax mar ugu horeeyay horta baabrada dadka wada wax ugu horeeyay baa leen maan arbeed aan intii ka dambeysay ee Soomaaliya ba baratay oo marinaysay kuwaas aanu kamid ahayn aan buursa wax lagu mar jiray saacado maalintii waxa ugu horeeyay 7 dalga dhaadhic jiray subaxii 7 subaxii baa la mar jiray dabeedna waa la xiri jiray wax laga soo bixiyay 12 haddana ila 2 ila 3 ayaa la furi jiray oo laga dhaadhic jiray aan urtu waa ur hawl badan bay ahayd ma aha intan imi kale amigo kale mid hawl badan bay ahayd haddana waa la mar jiray si fiican baa buurudu mar jiray iyada dadir awladba aan ma yeelay buurti oo de waa waxay leedahay meelo magac yale meel waxa la yiraahaa dabeelweyn meel waxa la yiraahaa dhariinta meel waxa la yiraahaa dhagax reer Hargeysa oo nimiga la yiraahaa Hargeysa ay baarad ku dhifan jiray tar no waa jira isna oo kamidi ma yaan gaasi la buurta buurta aniga accident igu ma gaarin buurta laakiin de baarad aanu socono hadii jir uu gaadhi jiray qaar waa ka dhici jireen qaar way ku dhifan jireen oo buurta ku gudaarkay ku dhici jireen hadii alaba dow halay way badan bay lahayd en waxa kale oo aan u sii gudbi doonaa een Ismaaciil een Ismaaciil waa dareen aduuna maxaad een nooga xusi kartaa oo inta ku sii dari kartaa waxaan ku tari karaa
تقع حسن حق الدينك يا حق بورت الله ماذا بوقف من شر وبسياسي وجود العشرة لأن ما هو صحنا كذي شر حنا كذا دروب هذا يا فربطني لكن هذا قصة دروب لا لأن ما كان لوك عشري يا كسي عشاي بطن غير بري بطن آه إن ما كان لوك عشري شيخ لا دروب لوك دهنا حق بريك من شر سداسي ما كان يسافر سماط بورت هي حي أذر أنت أدمريسي إن وحيابه إن أدلك كلن تيادقو إن محن نوشي كرتان. يا أبو مشفر بدين يلا قولك في المبوطة. خير جيد يا أدلك كل ما يساعد أدلك صوف صحي. محن لا يقول لفتر هو قد دي عديك سنين. هون ملك لي مران الله حي. حولي بوطة. أو شور ريه. يا أدلك كل ما يساعد. مكا دي بات سألقا كتب ما دو. بابرك والله بختين ايا. بابرك والله بختين ايا. تبدنا أورسا يا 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 ذو بسوق بختيسن هاد وانا هاد غورا يا دي لو قبل لا دافيني حق لا تيب دعوة دينك سو قرمي أورسا مقال باسار تبقى سا بدن بالا قلو كلمي بدا إيلا إن إمسا سنو أياد ودادا كشقيني سيود مريسي إن دورا إن دورا دين مهلو حانا إيدا دي دوا فربند واسا واحي سعوني يساقاشكي ما شاء الله ما شاء الله ده وخيرا وكدبي قرش بي وانا هي صغير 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 لكن مركز دبوا المرجر دبوا ضد المرجر دبوا البانا موجود مع صوب ضد دبوا المري إمس سنة مريسي إيه بضم الله دبوا هو هاي المري إلى دورة من سنة يا هذا أنت أدمريسي إن حاد عدوينا أن نقول حسي كرتام أنت إن أنت أسوس ندود كده أو إن تاجنا هاي هالكي أدكش قين شرتي يا مرجرتي وحين هو أنا نو شيء هو بيرني أنت أنا هو هدسان كسر على أنا يا باور بيجو هوري أنا ثوغا أنا هذه جربنا هوري جربوا أنا ثابت بيجو هوري مرة سو إيجا سو خردا وده هو ما دا في خرب هوت هو إيجا سو راردو وادو حيرو ثيرة را ولا كباح تو حي بيجو هوري ده هو دوا سو ثيرة دي بخو قاعد ثيرة دي بخو دا في أو مش ملس كو دا في خرب ما هين حرف هذا بس ما هين هو ده هو لسكو حد يجرو حرفان ده هو لما تيجي ايوه ايوه دي فرده ما جردي مركا فرصه دي ما ده كو دافي